وفدي بلادنا كسعود قبل كتودر إسلام مركز إنه هو قامين أي قدام يها قبل كتودر مدن حمسة محمد عبد أي قاري قبل كسول جرهان حرونت تلسكا أجبري عيدا كقرن كجمهورية الصوماليلان وشدد وفدي ذن قبل كتودر يها جارسين تعيدا كقرن كا دقيقة فرو قبل كتودر رجو تلا جلي إن لجوا فري عيدا كقرن كصوماليلان يشيد دهرة تأسو يسقو شرطة حولنا لوكلاه أري يجيل راشين يسدو كلا تداو وحنا حرد جوج عدي تلسكا عيدا كقرن كجمهوريه الصوماليلان كقابل وفد دني تريها قبري عيدن كقرن كصوماليلان قدوميها قبل كصول يسدو كلا تسراكيش عيدن كقرن كجمهوريه الصوماليلان يا قهرة وقهر انت بقدوميها قبل كصول مدني عبد خير الدرير وخلك اسي كهدلي وحاوسي لاب فرنسو دوي وفد دني قبل كصول سو قادي يسوكونا سدو كلا تكهدلي ديق داسي وحالي انا هاي تاكولا دن دي تقرين تاه عيدن كقرن كأوسدان قبل هان عيدن هانبا aad iyo aad baad idinku mahadinana idinkoo aan markii koowaad ahayn ee markii labaad ay tahay xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba haday tahay geel iyo ari iyo haday tahay cunto iyo daawaba reer tog dheer waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ciidanka qaranku waa ciidan dowlad leh waa ciidan miisaaniyad leh waa ciidan agabkiisa iyo ay shay wax kasta oo baahdo dowladdiisu hayso oo loo diyaariyay ciidan maanta waxa kale dhimayeen maaha laakiin waxaan u arkaynaa taakuleen iyo dhirigelin gobolada uu keenay ciidankooda aad iyo aad baad idin mahadinaynaa gudoomiyaha gobolka Tuudheer mudane Xamse Maxamed Cabdi Suduuha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Tuudheer iyo sidoo kale Cabdi Suduuha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Tuudheer oo iyaguna halkaas ka hadlay waxay ka xog warameen deeqdani ay soo gaarsiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aag hore waxaan yiraahdeen maanta waxa halkan aanu ku suganahay waxa weeye taliska ciidanka qaranka aaga bari waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ku gudoonsiino taliyaha aaga bari iyo barasaabka gobolka Sool deeq afur aanu ugu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland jiida hore afurkaas oo ay soo diyaariyeen kana soo qayb qaateen gudoomiyasha degmooyinka gobolka Togdheer isuduwayaasha gobolka Togdheer iyo shaqaalahooda deeqdaas oo aan ugu talagalay in labada cisho ee bisha Ramadaan ka hadhay iyo maalinta ciida ay hadii ay beedankeed leeyahay ciidanka qaranku ee jiida hore jooga ay kuna afuraan kuna ciidaan waa maanta oo maalintii labaad aan halkan keenno taakula anagu sidna ciidanka u sidno taas oo ay tahay un dhiirigelin ama inaanu tusno ciidanka qaranka maaragtay sida ay u taageersan yihiin dadka reer Soomaaliland. Alaabtan halkan ku sidna maanta waa laba meesin oo xoolaha kala jaada 420 neef oo ariya iyo 6 neef oo geela raashin iyo dow. Taakulintan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxa la yiraahaa afur loogu deeqay ciidanka qaranka maadaama aynu ku jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan maalmihii u kheyrka badnaana weliba aynu ku jiro. Xoolaha kan waxay iska kaashaday degmooyin tuulooyin iyo shaqaale weynaha gobolka Togdheer oo madaxu yahay hoggaamiye u yahay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi markii labaadna weeye waqtiga socodka hadirto iyo taakulinta gobolka Togdheer uu soo gaarsiisa marar kale way iman doontaa insha allah bilmilah kariim gobolkiina Sool aada iyo aada waxaanu idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee aad soo dhaweyseen aabtan maanta sidno waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay dadkii isku hawlay ee ka soo shaqeeyay dadkeena ugu talagalay afurada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan salaan maanta gaarsiinayaa ciidamada qaranka Soomaaliland meel joogaanba maanta xoyan tan waxa uu dhan yahay waxaan ugu talagalay bishii barakaysan meel ugu jira Ramadaan afur baan ugu talagalay anagu waxaan kaloo barasaabka u sheegayaa in ustaalka iyo MCHkaba waan hayo anagu aanu soo diri doono. Gabagabadii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gabri halkaas ka hadlay waxa uu si weyn ugu doomay deeqdaasi gobolka Tuudheer ugu talagalay afurinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona guud ahaanba mahadnaq ballaaran u soo jeediyay shacabka kala duwan ee gobolka Tuudheer. Gobolka Tuudheer maanta kaliya maaha ilaa 3 jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen. Maantana waxaan halkan kaga gudoomaynaa 420 iyo 6
جيل يا راشن يا داو وحن كلو عاد يا هذا كم حنا قيا دق ما ده اللي يراه لهم حياة حياة تكرر وإذا ما دوكو سوين يهين إن إلى الله بشر ما أنت نو سيدان وكين الدونان مرحون الداو قارسيين هل كاسو إذا ما كسوين يهين قدومي أبي يوم ما ده حتى كرا صوتي سدوا يعيش قبلك وحن كقدومي حول حاس عاد يا هذا وإذا كم حنا قينا isku soo wada xoriyo maaha markii ugu horeysay gobolka Tugdheer Garcia deeq ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wa Khalid Bakayle fogaan araga xorta ee Star TV taliska gabreey ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee go'jacade